بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي ونكسان داوضي يلمان تيم بكون اسود وادا ورك عالم كي تي بيغا صومالي كيبل او حلي غاني نيكا غاي مانا يي سوديا تي بيغا مغالا نيروبي وركنا واحد ينلا سعسينا يا انيغو عبد القادر عمر عبد الله قضبضا وركينا ودور كرونا وحا كميدا مدحوينا دولد صومالي عسن شيخ محمود يالا كل ميو غانغا عصب ارورك صحفيين تنوسيجا iyey ergadii ka qayb gashay ee shirkii lagu dooranayay hanusaja xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliyeena waxa uu baaq u jeediyay beelaha ku dagaalamaya magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan isagoo sidoo kale ka hadlay fatahada uu sameeyay wabiga Shabeelle kaas oo saameyn ballaaran ku yeeshay bulshadii ku dhaqneyd magaalada Baladweyne garaad kulmiye garaad maxamed ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Qardho iyadoo meel banaanka ka magaalada ugu hortagay boqor burhaan waxaana uu ka qayb galay shirka ismada ee ka furmaya magaalada Qardho kalmooyin ayaa lagu soo waramayaa in la gaarsiiyay dadkii ku barakacay magaalada Baladweyne kuwaas oo ka cararay dagaalada iyo fatahada isgarabsanaya ee ku dhacay dadka ku dhaqan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan intaas sidoo wadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka noqonaya wararka UK ee wariyeena Salim Saraad Dore hase haatee aan kor mariyo qadar yar oo xayeysiisa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Cabdi Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay ogaanka cusub ee ururka saxafiyiinta iyo ergadii ka qayb gashay shirkii nusajay ka dhacay magaalada Muqdisho Abdulqadir Jijela ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo haweenimadii xalay ee xafiiskiisa ku qaabilay ergadii ka qayb galaysay doorashada ururka saxafiyiinta nasaj ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa uu taageero u muujiyay hoggaanka dhawaan loo doortay ururka saxafiyiinta nasaj ee Soomaaliya oo loo kala doortay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta nasaj ee Soomaaliya Maahir Jaamac Maxamed iyo xogayaha ururka saxafiyiinta nasaj oo loo doortay Maxamed Ibrahim Macallimo wuxuuna madaxweynuhu kula dardaarmay mas'uuliyiinta labada gole ee ururka saxafiyiinta nasaj ee Soomaaliya inay wax ka bedelaan habka ay u shaqeeyaan saxaafadda Soomaaliya wuxuuna madaxweynuhu guul taariikh ah ku tilmaamay in erga ka kala timid gobolada dalka Soomaaliya ay doortaan hoggaanka ururka saxafiyiinta nasaj ee Soomaaliya mas'uuliyiinta iyo madaxda iyo guddiga qabanqaabada ka soo shaqeeyay waxaan iyo intii maxaa wakiilada ah isku timiday ee hoggaankaas cusub ee suubana dhalinyarada doortay intaba hambalyaan leeyahay waana maxuu ahaay idin ku taageersanahay waana ilaalinaynaa waa taageerinaa dadka Soomaaliyeedna safar dheer ay kasoo gudbeen haddaa gadaal u fiirisaan saxaafadda iyo meeshii ay soo martay shalay meeshii ay joogtay iyo maanta kasii horismay iyo maanta meeshii ay joogtay wax hadda la yeegsanayo dalka Soomaaliyeena waa sidaas oo kale shalay daraad meel uu joogay shalay meel uu joogay maanta meel uu joogaa meel kale la sii hiigsanaya loo sii socdaa noloshuna sidaasay ku dhisan tahay marka waxa wanaagsan ee noo qabsoomay aan jeclaysano aan ku faano aan kor u sheegno waxa naga khaldamayna aan saxno yaanan isku caynin yaanan isku ceebinin laakiin waa khald naga dhacay intaan aqoonsano aan saxno si mar kale aanu nooga dhacdeen aad iyo aad u maasantiin guul aan idin rajeynayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa dhanka kale wuxuu ballan qaaday inuu gargaar caafimaad u sameyn doona cabdirasaac cilmi balaag oo ka tirsan wariyaasha ka howlgala magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya oo kooxo hubeysan ay bilo koor ku dhaawaceen magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya wuxuuna madaxweynuhu sheegay si degdeg ay ugu qaadi doonaan dalka dibaddiisa intaa inay gaarsiisan tahay yacni waa farqiga ay leedahay waxa marka inaad aragtid iyo inaad maqashid waa kala duwan yihiin ninkii inuu dhaawac yahay muddo dheer dhaawac ahaay dhowr bilood galay laakiin markii dabaadana uu soo baxay socda jidka waa yaan maqlayay marka waa iska baaran doona waa bogsooyay waa fiican yahay waa soo kabtay iska lahayn laakiin hadda sida sawirka laga soo qaaday oo ka muuqatay yacni weli waa aad iyo aad u xanuunsan yahay allah caafiyo wixidda ilaahay u qadaray waa halkiisa laakiin insha allah tacaala baraag waan daaweyn hadii aan dhihinaa wala daaweynaa daaweyntiis anaga qaaday haddii aan la yiraa dibadda loo diraa waa la daaweynaa hadii aan la yiraa Maahir Jaamac Aadan gudoomiyaha ururka saxafiyiinta nasaj ee Soomaaliya ayaa gabagabada shirka waxa uu la hadlay rafidiyanada wuxuuna ka hadlay waxyaabihii ka soo baxay kulankii ay la yeesheen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan marka hore u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya
جمهورية فدرالك الصومالية حسن شيخ محمود أرنتي نسميه عسومات أه إنه نقوق قابلو حفيز كيساسي أنا قل هذا النوح والبين وارجنه أرمها دنتو أه صحافة الصومالية شركة نيمانتا مدحوينها إنه لقى ذن نجو ككوبنين هجانكي عصبة أورك النصج حبنا كم إذا إرجدي وحضورتي جودي دورة شذا حبنا كسعودي يجودي جبت بعده وحو أحمد إسبراشو يمد إسحاق ورئيسي أوسق روح بدن نجو قبصومي وحيا بها إنه صدق جاركا أغلقوا النايدين على عصمات مدحوينها وح كم إذا إن مدحوينه حسن شيخ محمود وكلن كنوجو عديي همبليو يبوجادين إن صحافة الصومالية أي سميين عشر تاريخية ورنتي أي تهينا صومالي ميل والبوجوكتا إن يقود ضيته ولباحتا قيبها سياسة أي قود ضيدان مرك الله إيغو هابكي ديمقراطية دا أهيد قروح دا بنيت أي أقب سنتي دورشادي هجانك أورك النصج أي كومي دي سيهين دمان صحفيين تا الصوماليات كلان كي حالي أولي يشي مدحوينها جمهورية دا فدرالك الصومالية حسن شيخ محمود مسؤولين تا لوضا قولي أورك الصحفيين تا نصج أيا وحو كسو قبوي قولي يسا أفقر ديادو نمدحوينه وتاقيري هجانك عصوب إلو مقا عابي صحافة دا الصومالية قادر عبد الرساق صوفي عبد القادر جيجيلي تلفشن كا الصومالي كيبل مقا لدى مقديشو جراد كرمية جراد محمد جراد دولو كميدا جراد دا دولة ديگان كصومالي دا إثوبيا أيا سوين لغو سولو ويي مغالة دا قرر يدونا ميل بنان كا مغالة دا سو غورتا كي بغر برهان سدو واربحين تاور كاسي مغالة دا قرر نوغا صدري وريها يغا محمد علتري وفدقان اسمدا وهركا عيه جراد كرمية جراد محمد جراد دول جراد ويلوالو كسو كعتمين مغالة دا جيجيغا عاسمد الدولة ديگان كصومالي دا إثوبيا أين أجندا سعودة الكوزوسل كوها يي أغبالات دا قوغوشة بغربران وفيدي اسمدا صومالي دا وحاميل مغالة دا كبحسن كسو دوهي بغربران بغرموسة اسمد يقرن هوري وجوغي ما ملكة ديگما دا يكن قبل كا يبلشة دا غيبه دا كالدوان وغوهرين قدوميا ديگما دا يكن قبل كا يكسو دوهي وفدقا waxaa farxadno amaanta in aan la kusoo dhaweeyno garaad kulmiye garaad maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminayo inoo ka yimid dawlad deegaanka Soomaaliya dawlad deegaanka Itoobiya aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in ay halkan ugu soo gaaraan oo runtii muddo aan sugeyn halkan waftiga ballaaran oo inoo ka yimid ismaamulka deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyagoo ku yimid ballanqaadkii boqol burhaan boqor muuse uu fidiyay اسمها صومالدا ملك استوى شوغان اديات بان وحنو مهد علنيا وفتي جرات كوكا مناي سدوك اروكو هلا يافكا يافكا غوغل كاركار رمان شعب وينها وحيد اللي ينسو دوادا اسمادي هوري وسوغنا كاردوي بغربران بغرموسايا دنكو دا جرات كوكا مهد علي سعدال كادير وسو غالينو هل كان يمادو انا يا مالي دور مال موتور يا هل كان سيدنا ونسو دوي انو samadi jubada hoosa matalay ah haddana maanta inaga oo reer qardan noqonay oo boqorka la socono ayaan soo dhaweeyneyna mar kale garaad kulmiye iyo madaxda la socota ugaasada kale waxaan halka u taaganahay oo aan ku soo dhaweeyneyna garaadka guud ee maxaan ku yiraahdaa dawlad deegaanka garaad kulmiye garaad maxamed garaad dool ku soo dhawow gurigaagi qardan kugu soo dhaweeyneyna aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay iyadoo inuu hoggaaminayo boqorka inaan ku soo dhaweeyno goobta tan garaad kulmiye inaan ku soo dhawaano iyo waftigiisaba aad iyo aad baanu garaad adiga iyo waftigaagaba u soo dhaweeyneyna waa idin soo dhaweeynaya garaad adiga iyo waftigaaga ka yimid dawlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya aad iyo aad baan idinku soo dhaweeynaa meesha quruxda badan ee barwaaqada ah ee qardho ee garaad waxaan leenahay soo dhawow waxa timi magaaladaadi waxa timi deegaankaagi garaadka iyo waftiga oo hoggaaminaya waxay ka soo kicitimeen magaalada jigjiga ee dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aad iyo aad garaadka iyo waftigiisaba waxaan leenahay safarka dheer aad soo madheen oo maslaxada caamka ah aad u soo madheen inaad taladiina ka dhiibataan aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa
ilaahay khayreedin jiseeyo garaad kulmiye garaad maxamed garaad dool wiil wal ayaa dhankiisa u mahadcelin cid kasto halkan ku soo dhaweeyay wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu qarnay yimaado marka labaad waxaan u mahadcelinayaa dhamaan hoggaankii dhaqanka oo boqor burhaan horkacay ee Soomaaliyeed ee sida diiran noogu soo dhaweeyay qardho na waxaan u nimid gogosha boqor burhaan dhigay ummada Soomaaliyeed ee geeska Afrika degan aan taladayada iyo tusaale annaguna qaadano inuu tagno qardho ayuu is warsan doonaa maxamed eltira somali cable tv magaalada qardho xilibaan maxamed maxamuud ibraahin goodir oo kamid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaalada ka dhacay magaalada Beledweyn isagoona ku baaqay in dagaaladaasi loo baahan yahay si degdeg ah loo joojiyo sidoo kale xilibaanku waxa uu soo hadal qaaday fatahaada uu sameeyay wabiga Shabeelle kaas oo sameeyay bulshadii ku dhaqneyd magaalada Beledweyn wariyaha ayaa haashay maraaq ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho xildhibaan maxamed maxamuud ibraahim goodir oo kamid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaana kamid ah gudiga beeraha xoolaha kaluumaysiga iyo kheyraadka badda ayaa sheegay inta ay gudiga kamid ahaayeen in ay diyaariyeen sharciga kaluumaysiga isla markaana ay ansixiyeen xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in dhaqaalaha dalka inta badan uu ku tiirsan yahay beeraha iyo xoolaha isla markaana dawladda looga baahan yahay in ay dardargeliso shuruucda u dagsan beeraha xoolaha iyo kheyraadka badda runtii intan gudigan joognay sharciga kaluumaysiga soo diyaarinay waana ansixinay maanta waa dhaqan gal madaxweynaha uu saxiixay waxa kale oo aan diyaarinay sharciga xoolaha oo hadda gabagaba codayn kaliya u dhimantahay oo maalintii la codayn lahaa arrimaha siyaasadda ay naga soo gudagaleen waxyaabo fara badan oo dabagal ah wasaaradaha qabilsanaana waana sameynay waxa jirto marka aad u fiiriso xukuumadda miisaaniyadeeda inta ugu badan waxay ku bixisaa arrimaha siyaasadda iyo arrimaha amniga ku bixisaa laakiin wasaaradda aan ku sheegay miisaaniyadeeda waxa laga yaabaa qaarkood inaysan nus milyan saa uga badnayn sidaas darteed waxqabadkooda waxsado waana halka dhaqaalaha dalka laga taakuli lahaa waxaa malaysaa si inuu ciriyaamisi kordo waa garan kartaa qof aan dhaqaalaha loo dhiibin mushaar ka badan aan la siin mushaarkiina uu sahelayn waxqabadkiisa hor ku qaban karaa laakiin way ka dadaaleen sharar fara badan bay qabteen howlo badan bay qabteen maanta xoolaha waxaa la dhihi karaa waa tirada ugu badneyd ee dalka ka dhooftay Afrika ka dhooftay inay noqdeen sanadkii lasoo dhaafay 2015 marka waa garan kartaa iyadoo aan dowladii maareynayn private sector-ka iyo dowladii macjaradii wixii intay isu tagaan heerkaasi inay is gaarsiiyaan waxaad u malayn lahayd miisaaniyadda loogu talagalay haddii ay la siin lahaa mar uu wareysii siinayay xildhibaanka telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay dagaalada ka socda Hiiraan isagoo baaq nabadeed u jeediyay dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Beledweyne sidoo kale soo hadal qaaday fatahaadka uu sameeyay wabiga Shabeelle waxaan rajaynayaa ugu baaqaya aan leeyahay waraabta yaalla adeere ilma adeereyaal arrintaasi wax cunto maysa marxaladda hadda la jooga maahan dagaalkaasi ha la joojiyo wax aad isku haysataan mala wiil baa idinka dhimanaya dhaqaala idinka lumay maanta maalin aad ka tabardarantiin idinkoona xoolo haynin wiilna haynin ee dar ayaad dar alla ku heshiin doontaan idinkoo cidna idin heshiisiin marka waxaa fiican intaad wax haysataan wiilkiina nabad idin yahay inaad dagaalka joojisaan arrinkaasna waxaa idinka codsanaya inaad iga aqbashaan waxaa jira dhibaatooyin ka dhalan kara hadda waxaa waaye hadda biyihii waa si way yaraan karaan wayna sii socdaan laakiin problemka imaadaan waxay tahay badda hadda soo baxay maxaa ka imaan doona already waxaa bilowday shuban biyood oo dadku ku dhammaanayaan waxaa imaan kale cudurro kale waayo musqulihii iyo biyihii la cabay oo isku darsoomeen waxaa kaloo imaan karta beeraleydii dalagyadooda oo dhan waa go'een oo maanta waxa weeye wax u fiyow ma jirto inta ay soo kabanayaan oo nolol ay u baahan yihiin wuxuu u baahan yahay in lagu taakuleeyo qalabkii beeraha beerahooda in loo falo in qalabkii beeraha lagu taakuleeyo abuurkooda lagu taakuleeyo dowladda federaalka dowlad goboleedeed iyo cid kasta oo maanta dhaqaale haysata ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay arrintaasi masiibo ilaahay ka dulqaado waaye arrinkaasi ha loo gurmado annagana mar walba inaan u taaganahay hadda golaha wasiiraha jira xubno ka mid a annagana waxa weeye meel walbaan garaacnaa arrintaasna waa u taaganaanaynaa ilaa ay ka dhammaato masiibadaas insha allah haashim malaaq maxamed somali cable magaalada muqdisho xildhibaan biri ayaa waxa uu ka hadlay tartan ay ka qaybgalayaan ciyaartoy somalilan kaas oo ka dhacaya dalka dibaddiisa faahfaahinta warkaasi faysal fifa ayaa nooga soo diray magaalada hargeysa waxa
maalinta bariya si rasmi uga furmi doona magaalada Abidjan tartanka kubadda cagta wadamada aan la aqoonsan ee kamid ahayn ururka kubadda cagta FIFA waxana markii uu horeeyay tartankaasi ka qayb gali doona isla markaana matali doona Somaliland ciyaariyana ka kicitimay magaalada Hargeysa iyo kuwa ka kala iman doona wadamada Ingiriiska iyo sidoo kale Holland kuwaasi oo dhalashan ka soo jeeda deegaanada Somaliland Hassan Waraba Cade oo kamid ah dadka inta badan u dhaqdhaqaaqa dhanka taageerada dhalinyarada sportiska oo weediyo xiliban Ismaaciil Cageere oo ka mid ah golaha deegaanka Hargeysa ayaa horkacay dhalinyarada yaryahanka ee Soomaaliland tartanka uga qayb gali doona oo ka kicitimay maalmihii laga soo gudbay magaalada Hargeysa iyagoo xiligan ku sugan dalka Ruushka Korintiyaan uu ka ambabixin magaalada Hargeysa Xasan Waraabe Cade wuxuu warbaahinta faafayn ka siiyay ka qaybgalka tartankaasi iyo ahmiyadda Soomaaliland u leeyahay iyo cidda soo hoysay guushaasi oo ku dartay Soomaaliland ururkan qaban qaabinaya tartankan kubadda cagta ee wadamada aan la aqoonsan isagoo hoosta ka xariiqay inuu guushaasi soo hooyay Soomaaliland sidii uga mid noqon lahaydna qayb ka qaatay xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bedi lama jiriba laba ururba waa FIFA oo ah mataqaanad wadareed la itiraafsanyahay iyo koneva oo ah wadareed la itiraafsanyahay iyaga kuli aan la itiraafsanayn ayaa xuquuq gaar ah leh way jiraan hadda ka hor in ay diyaariyeen oo ay 2003 iyo ay isku dayeen saas oo kale xildhibaan Mubaarak Yuusuf Bedi hadda jooga Barco qaabka uu isku dayay laakiin aan tartanka aan ciyaar inaan ku qayb galaan hirgelin imika labada way diyaariyeen halkii ay ka raaceen iyaguna mataqaanaba in waa la aqbalay laba kun iyo lix iyo tobanka oo hadda oo May sideed la tikidiyay way ka qayb galayaan dowladda waxaana noo suura gashay dhankayaga in xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bedi taariikhan dib waxaan wax uga weydiino marxaladii uu soo maray ururkaasi iyo sida Soomaaliland uga mid noqotay iyo kaalintii lixaadka lahaa ee taariikhan uu ka soo qaatay xildhibaanku Korintiyaan ay ku biireen Soomaaliland ururkaasi iyo marxaladii adka ay la soo martay sidii ugu guuleysan lahaa in Soomaaliland mar un iskaga dhex aragto ka qaybgalka tartankaasi inaan ka hadlo sala socotaan waxa ayeen halkan ka tagay ciyaarto afar ciyaartooy oo ay Xasan Waraabe Cade iyo kaxeeyeen iyo Cageere xildhibaan Ismaaciil Cageere waxaa xusid runtii mudan koobka maanta ka furmi doona magaalada Abidjan la yidhaahdo oo ay ka qayb galaan wadamada aan la ictiraafin wadamada aan ka ahayn FIFA xubin ka ahayn FIFA xubin ayaa waxay leeyihin urur leh NFPOT oo ay xubin ka yihiin runtii waxaan ahaa ururkaas Soomaaliland cidii ka onlaysay inay ka mid noqoto 2003 ayaan shirweynahoodii koowaad ka qayb galay shirkii labaadna waxaan ka qayb galay 2005 magaalada London u dheelka leh Roy National Royal ee ku yaala Central London ka qayb galay waxay la socday laba xubnoodii weyn leh Khalid Abubakar maalintaasan ku bixiyay halka fiigi si rasmi ah maalintaasan Soomaaliland uga mid noqotay inay ururka NFPOT ku biirso sidoo kalena waxaa halkaan maartay ku aan keenay loogada aragtaan ee arki doontaan ay maanta qarankeenu xulka qara kubadda cagta Soomaaliland ay haystaan ama ay kuwaasi ciyaaraha briefer laga ay ku ciyaarayaan inaan ninkii sameeyay waxay iga caawiyay runtii ee aan xusid badan u mahadnaqayaa Khalid Cali ee loogada anaa sameeyay hawsha anaa bilaabay waqtiga 2003 bilaabay 13 sano kadib in milihii hawshii aan bilaabay in maanta ay runtii suroodo aniga waxay tahay sharaf waxay tahay aniga sharaf ay tahay oo ku faraxsanahay guul bay tahay maanta hawshii aan bilaabay 2003 aan bilaabay in maanta ay ciyaarihii bari ka furmayaan halka mar hore isku dayay inay Morocco aan geeyo ciyaartu halka aan imi waqtigaas oo waliba aan ahaa wakiilka ee la magacaabay wakiilka dhalinyaradii ciyaaraha ee wasaaradda ee u jooga Yurub iyo Ameerika waqtigaas aan maaragtay halkan imi oon isku dayay inaan halkan ka xiyo koox laakiin waxay ku suuro weyday xagga dhalinyarada oo aan markaa baasaboor lahayn iyo mas-uuliyadda cidda qaadaysa xildhibaanku si wata hadalkiisa ayaa mahadcelin u jeediyey mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka degmada Hargeysa waxaan halkan uga mahadnaqayaa waqtigaan ku jiray hawsha ee aan doonayay inay 2006 October koobka Morocco ka qayb galay xugo kubadda cagta Soomaaliland waxaa qalabkayga caawiyay oo runtii aan marnaba aan la ilaaw karin shirkadda ganacsiga ee Dahabshiil ayaa bixisay dareesiyada loogadaan ku dhajiyay iyaga lacagta bixiyay
وحنا ندريس كوري شيء لبقي توصلنا كذب إن سنة كيهوري وسيركي هوري وسهر ليه يا رحم عبد كاهن بكوري شيء أنا بتواصل لي توصلنا هي ونما هنغي وحنكلو ما هنغيا قلها الدجانك يا هرجيسة جارهون ما يركع عاصمة هرجيسة أدرى ما صوتكوا ويسوقوا جانك سي مقاله وأنا لا أنت أنا سرقة شئني لا يرتوقني أي كيف قرن عيار حليبان مبارك يوسف علمي بيدي أي أدنك كلا تاريخان ديب وحزوزي شعب جريس ماليلان حوسك تضوبي لباتك مي بري وحيكو بيغن تاي تضوبي لباتك مي و آمال انتي حرية دارينو يسنو يغرن كينا المان تاي سنو أي بلامين ملي يسو آمال انتي تطبيلات كمي أي أوركي حقودير ركي أسلم أي سوء قلين ما يهذا برعو مالين شمعا مالين تاس وبركو بيغن وستي دي لاتسان أكسوري كتاي وحن دون هي وان وليبا كسونا ما يهذا برعو وانا ها نكي عالنكا أسلم تساري صليقا لحيا برعو كسو ديشي كي مركا كي كتري برتا لير ولو يكسو قاري isagoo shahaadadii ku dhimatay dagaaladii kala dambeeyay dalkan isoo galay ilaahay uga bariyay naxariistii jannada firdaws ka waraabiyo waxaanu sidoo kale xiliban mubaarak yusuf ilmi talaahan u soo jeediyay masuuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo sidoo kale urada u dhaqdhaqaaqa iyo qurbajooga reer Soomaaliland in si midaysan looga wada qayb galo sidii dhalinta reer Soomaaliland ay kaalmo wax ku ool uga gali lahaayeen tartamada ka qarsoma dalka dibadiisa xiliban mubaarak yusuf ilmi bd ayaa ah mudane xiligan ka tirsan golaha deegaanka buro isla kana muwaadin iska isku xilqaamay una dhaqdhaqaaqay sidii dhalinta reer Soomaaliland taageero loogu siin laa helitaanka goob ciyaareed iyo kobcinta garaadka guud ee dhalinta reer Soomaaliland official FIFA TV ga Somali Cable magaalada Dargeysa magaalada Burco ayaa maanta lagu caray masaray Sultan Sheikh Yusuf Cabdi Awad kaasoo ka mid noqonaya salaadinta Soomaaliland faafaynta warkaasi waxa magaalada Burco looga soo dirtay wariyahayaga barwaaqo aadan Habi madashani la isku arkay lagu caleemaysaarayay Sultan Sheikh Yusuf Cabdi Awad oo ka mid noqon doona salaadinta gobolka Togdheer caleemaysaarka sultaankan iyo ka dhacday deegaanka Beere gobolka Togdheer ayaa waxa ka soo qayb galay salaadin iyo wufud kala duwan oo ka kala socotay gobolada dalka madax dhaqameed wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliland gudoomiyaha xisbiga Ucid gudoomiye ku xigeenka xisbiga wadani masuuliyiinta gobolka Togdheer kuwa degmada Burco culimaa awdiin boqorro iyo marti sharafaad u tira badan intii ay munaasabadani caleemaysaarka socotay waxaa halkaasi hadal mahadnaq iyo bogaadin uga soo jeediyay marti sharafti kala duwanayd ee ka soo qayb gashay caleemaysaarka sultaankani xubno kamid ah gudidiin qaban qaabada caleemaysaarkaasi aan ugu dooranay diintiisa aqeedadiisa dadwadtiisa iyo dulqaadkiisa ilaahay waxaan uga baryaynaa xilkaan uu dooranay idinaa nagu soo ajiibteen inuu ka asturo oo sidii uu ugu hogaamin jiray beelaha kale iyo annagaba nagu hogaamiyo ilaahay inuu ku asturo dhammaanta iyo halkan waanu ku dhannahay haddii la odhan doono ma dhammaan waanu dhannahay ka codsanay inay madasha nagala soo qayb galeen na soo ajiibay ayaan iyagana u mahadcelinayaa ilaahay sidaa aad noo sharafteen ilaahay idinkana haydiin sharfo waxaa iyaguna dhankooda hadalka iska daba maray wasiirka madaxtooyada Soomaaliland wasiirka warfaafinta wasiirka hawlaha guud iyo guriyeynta gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Ucid gudoomiye ku xigeenka xisbiga mucaaradka ee wadani gudoomiyaha gobolka Togdheer maayirka degmada Burco kuwaas oo dhamaantoodba sultaankani cusub ku bogaadiyay inuu si daacadnimo ah ugu shaqeeyo bulshadii dooratay iyagoo ilaahayna uga baryay inuu xilka u fududeeyo beelaha Ibrahim Sheikh Saxaaq Sambuur waxaan ku hambalyeynayaa xogashada iyo doorashada ay doorteen inuu Sultan guud u noqdo Sultan Sheikh Yusuf Cabdi Awad waan ku hambalyeynaynaa hambalyo maanta Jamhuuriyadda Soomaaliland qorweynteedii iyo haldoorkeedii ayaa sheekh maanta ilaahay kuu keenay arrimahana ilaahay baa wata ilaahay waxaan ka baryaa ka Soomaaliland ku faana ee kuwa isqabtay isu keena ee cad iyo habeen u soo jeeda ee meel isugu keena inuu ilaahay ka dhigo waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa oo u ducaynaynaa sheekha oo ku soo biiray madashii dhaqanka iyo salaadiinta sheekh saxaabo baad sheekh saxaaq ka tirsan shan lixlix ma yahay shan iyo toban yaa shan sultan leh murugti magaalada isla xoroobo aan samaysto farxad weyn bay noo tahay markaa inaanu xafladda ka soo qayb galno
حفلات الروح حفلات دقان ونود عيننا سلطان قعدت القرآن بس كويك هاك هايسا قال حاف قال أنتان هاتي قرت بزول لهذا هذا سحب قادوي يدوك هذا سحب واحد بدو بسوط هذا اللي قال لك الدوك هيد وحن لاهي عن بريو وحن هاقا يدي بورما مجموط بسوط قالي بورما هاقا يدي عليك يوفتك أنا وقابلي وحن قلنا السلطان عن بريو وحن لنا هيركو عن بريو وحن لنا برعي عن بريو وحن لنا سلالان عن بريو إن شاء الله تعالى سلطان يوسف وعلى أمالي أبقى الله أمالي من علماء وإلهي قرمية أيها الله الشيخي إلهي أخردك كيف الله أكبرسة لكن بيشني سدح النبريك قد وانتي سومالي الآن أيها الله كم مغضى وحا كم مغضى إني أفرته هبينو فردي أو يسوق قوتي أو نكينا إنو هرقامي كلا يقلن كالسومالي أنا إنو هرقين كلينا أو مدى السومالي أنا إنو هرقين كلينا ومدى الإسلام كإنه هرقين كرينا كل أحنا كالصبح هو كم مغطى قفك علم الإسلام كابرتا عالم كا مدحنا غميات كاي وسلطان شيئي سيستا شيئيها ونورا يمين ألا قرى إنه نائف تيمو إلهي سلطان شيخ يوسف عبد العالم إلهي هكا نسيو أما قنا الله هكا نسيو حلك قرشة ديسا يبودة ديسا يا اسماء دي عندي سا هدي الله بوا دي عندك ونكو قرط خلقها لبات إلى هذا إلى هين تبغي مفهوم ليه وهو كلام ليه وقدم بنتي وحمد عشان يصاف مرة إسلام مركزنا هالكاسك هذا السلطان شيخ يوسف عبد عود أوها السلطان كي مدى شاسي لغو على مسار يي سيقو دمان بوغا مهد عليا كسوقيب غلياشي على مسار كيسا يدو إسلا قوب تاسينا لغو على مسار السلطان كاسي مدى هاي ايه كتن سنة هو إسلا مرا شيخو بيقو إليكتغي واحد لغو بشارين ايهنان إليكتغي إلي كمان تغين هل كي يجيبا كغيكسنا تعودي يديدي إن شاء الله تعالى وغلا ما حدا حرمات فيها قوب إلينا iyo ganaayo waxa uu ku shaareeynaa labadaan qolaba waxa uu ku shaareeynaa waxaana uu ku shaareeynaa sidii aan isugu wadi lahaa labadaan qolaba wabruwaqaadan muhammad telefishinka caalamiga ee somali cable magaalada burco xawaarada amaana ayaa waxa ay deeq lacageed gaarsiisay dadkii ka barakacay dagaalada ka dhacay magaalada baldweyn oo ay u sii dheeriyeen fataadu ku sameeyay wabiga shabeelle faafaynta warkaasi maxamed qadar abdulla social ayaa nooga soo diray magaalada Baradweyne shirkadda xawaaladda amaan oo kamid ah xawaaladaha ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaa maanta waxay deeq lacageed gaarsiisay qoysaskii ka barakacay fatahaada wabiga Shabeelle ee ku nool deegaanka Aaljaale ee dowladda Baradweyne waxaana qoysaskii la siinayay lacag gaaraysa $10 Mareykanka iyadoo lagu talagalay wax laga qabto baahida ka jirta xariyaha dadka ay ku soo barakacaan ee ku yaala dowladda magaalada Baradweyne ee xarunta gobolka Hiiraan qaar ka mid ah dadkii ka barakacay ee deeqda la gaarsiiyay ayaa waxa ay u mahadceliyeen shirkadda xawaaladda amaano iyagoona sheegay inay u baahan yihiin taa kula joogta nur hawatu gandaw maana kanta dabisu jirsis qaran la siinti wala biyaa haqi gurgi fiida kara ka koray halka kanta doona qaran la siin nolosha deegaanka qaxooti on qaxooti sidii aan u soo barakacnay waxna soo agistaagay waxna soo danay maarka alxamdulillah ilaaha mahadle dabadeena adiga mahadle assalaamu alaykum mid ka mid ah madaxda xawaaladda amaano oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay si wadayaan taa kulada noocan ah sidaas la adligay shirkadda xawaaladda amaano waxa ay bilaawday gurmadkeedii waxana ay maantay kun qoys oo la siinaa qoys walba $10 oo cash ah si uu baahida dhabta ah markaas hayso uu u wajaho ayay maanta ka bilaawday ceel jaale waa kun qoys oo qoyskiiba la siinayo $10 wixii intaa ka badan dabcan waxa jiri doono face kale oo loogu tagi doono dadka meelaha biyaha gudahooda go'doonka ku ah kaalmadu ma aha mid maanta ku eg waa mid soconaysa hadii ilaahay yiraado inta ay dhibaatadu jirtana way soconaysaa waxa kaloo aan u sheega dadka kaalmeeyo in maanta ay tahay maalintii qofka jilcaan oo u baahnaa qofka wax haysto qof kasta oo awooda inuu qof kaalmeeyo waa soo dhaweynaynaa shirkadda xawaaladda amaano meel kasta oo ay joogto lacagaha dadka kaalmada ah loo soo dirayo waxay ku keenaysaa si free ah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maxamed qadar abdulle somali cable tv baladweyne
arday dhameystay kulliyada kala duwan ee jaamacadda Horseed ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay maanta difaaceen buugga qalinjabiyeyaasha jaamacadda sida warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe. Qaar ka mid ah ku dhawaad 500 oo arday oo ka qalinjabisay jaamacadda caalamiga ee Horseed ayaa maanta difaacday buugga cilmi baarista qalinjabinta. مناسبة لغو دهفوري يبوغ دفاع عشادة أرده إذا سند كان كاقاني جبيني سجامعة ده هرسيد أيا لغو قبطي حارونتا كيلومتر فور وحانا كاقيب غلي مدح ده أغسري سجامعة ده واكوان قار كمي ده أرده دي صوبان لكتي يبوغاكتي أي دياريين عنوان كان وحو كساب سنهي بلشادة مسلم كاه سيد الله نسايو يا آس آس كا دسمهيسة أيو كساب سنهي ماركا أنا توبكيغ أو هاي impact of women entrepreneurship in economic development oo ku bees gareeyay Muqdisho Soomaaliya gudoomiyaha jaamacadda Horseed Mudane Cabdi Kariin Sheekh Maxamed ayaa sharaxay tirada guud ee sanadkan ka baxday jaamacadda ee difaacday buugga cilmi baarista ardayda sanadkan jaamacadda dhameeyneysa kulliyadaha waxay kaliyeen kulliyada public administration iyo kulliyada economics and management science way ka qalin jibinayaan 107 arday kulliyada information technology oo sidoo kale ka qalin jibinayaan 73 arday kulliyada health science ka oo labadeed qaybood ee public health iyo nursing ka isugu jira oo ayagana 105 arday ay ka qalin jibinayaan iyo kulliyada sharci aan law ama sharci wal qaanun oo ayadana ay ka qalin jibinayaan 39 arday ayaa maanta difaacanayay buugooda isku dar ardaydaas qalin jibinaysa waxay gaarayaan 462 arday ayay gaarayaan oo isugu jira dhammaan kulliyadahaas waa maalin farxadeed ayay u tahay ardayda maadaama waqtigii dheeraa ay soo qaateen maanta ay tahay maalintii ay difaacanayeen buugga research iyo mabaarista ay soo sameeyeen munaasabada maanta aan sameeyneynay munaasabad noocaas ayay ahayd qaar ka mid ah ardayda difaacatay buugga cilmi baarista qalinjibinta ayaa sheegay inay aad uga mahadcelinayaan maamulka jaamacadda iyo macallimiinta anigoo magacaygu yahay Ilyaas Raag Maxamuud runtii dareenkayga aad ayuu kacsanyahay biriga waayo maanta waxaan aad u joogaa xafladdii qalinjibinta aad oo buugga ardayda ku difaacanaysay kulina maasha Allah inta badantood ay ku guuleysteen kuwa kalena waxaan leeyahay ku guuleystay maanta farxaddeeda aad ayuu kacsataa ma la qiyaasi karo waxaan kale u mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Horseed runtii waan ku faraxsanahay inaan ka mid ahdo ardayda ka qalinjibinaysa jaamacadda Horseed waxaan rajaynayaa cilmiga aan bartay in aan waddanka wax ugu kordhin doono maadaama waddankii oo leeyahay sanadooyinka dambe isbedelay waxbarashadii runtii la fahmay waxbarashada ahmiyadda leedahay magacaygu waa Cabdinaas Cali Muuse ka qalinjibinaya jaamacadda Horseed International University waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan maanta joogno xafladda qalinjibinta buug difaacashada jaamacadda Horseed shucuurteedana maanta ma la soo koobi karo waa mid aad u kacsan waan farxad la qaadanayaa dhammaan ardayda qalinjibisay jaamacadda Horseed jaamacadda Horseed ayaa waxa ay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho waxaana sanad kasta ay soo saartaa boqolaal arday oo jaamiciyiin ah Cabdiraxiin Xuseen Xasan Cabdiraxiin Caylaawe Somali Cable Muqdisho xafladdan oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan jaamacadda Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ah arday fara badan kuwa oo wax ka barta jaamacadda Soomaaliya halka qaarkoodna hore ay kaga qalinjibiyeen jaamacadda waxaana ujeedada xafladda ay ahayd mid lagu aasaasay midowga ardada ka qalinjibisay jaamacadda Soomaaliya iyadoo ujeedada loo aasaasay ardadan ay tahay inay isku xiraan jaamacadda Soomaaliya ardada ka qalinjibisa Dr. Cabdullaahi Maxamed Aadan oo ah gudoomiyaha ardada ka qalinjibisa jaamacadda Soomaaliya ayaa madasha waxa uu ka sheegay ujeedada ay leeyihiin iyo sidoo kale waxyaabaha loo aasaasay ururkan go'aanadoodii ay qaateen si ay u dhisaan ururweynaha qalinjibiyaasha jaamacadda Soomaaliya jaamacadda Soomaaliya waa xaqiiq waxbarasho oo maanta ka jirta dalkeenna waxayna ka mid tahay jaamacadaha ugu sumcadda badan uguna ardada badan ee dalkeenna sidaa darteed dhismaha qalinjibiyaashu waa tallaabo xigmadaysan oo ku soo aaday waqtigeedii mudane gudoomiye Dr. Ismaaciil iyo gudoon Xambaryo magacayga waa Dr. Cabdullaahi Maxamed Aadan Raable waxaan ka mid ahay ardaydii ka baxday kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda gaar ahaan qaybta medicine-ka sharaf ku leeyahay ii tahay in aan noqdo gudoomiyaha gudoomiyihii koowaad
مدوغا قلنجبياشا جامعاد الصوماليا مدوغا قلنجبياشا جامعاد الصوم مدوغا قلنجبياشا جامعادها وحا كيتلان الدويل غردن سيدة جامعادها وواوين كمديهين كامبريج MIT هارفارد يقوكالي وابدن نادياشا قلنجبياشا وحا كقايا قاتان كروقاليستا سمحادة جامعادية كبحين وحين السيدة وكالي دكتور إسماعيل علي سياد oo ah gudoomiyaha jaamacadda Soomaaliya ayaa isna goobta ka hadlay isagoo sheegay in ujeedada ugu weyn ay tahay isku xirnaan ka dhex muuqata ardada ka qalin jibisa jaamacadda iyo sidoo kale mas'uuliyiinta maamulka jaamacadda munaasabadda halkan la soo gimid hore loo sheegay waxay tahay in la aasaaso urur ay ku midaysan yihiin qalin jibiyaha jaamacadda Soomaaliya holwin qaar kamid ah ardada ka qayb gashay xafladan oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa dhankooda aragtiyadooda dhiibtay aad ayaan ugu faraxsanahay barnaamijkan oo ku soo baxay saaxiibkay Cabdullaahi Maxamed Aadan waana hubaa inuu gaarsiin doono horumar waaran oo keeni doono midowga sidaas darteed waxaan leelahay calaamnaayga anaga ayaa u baahan anaga dhan ayaan ku jirna anaga ayaan wuxuu yahay hormuud waana meel lagu tijaabinayo waxtarka dhalinyarada guud ahaan iyo khaasatan ardayda ka qalin jibisay jaamacadda Soomaaliya waxaan ka qalin jibiyaa jaamacadda Soomaaliya waxaan maanta aad u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulanka runtii aad ka qaalig u ah oo lagu aasaasay ururka Anumno oo loogu talagalay inay ku midoobaan dhammaan ardayda ka baxday jaamacadda Soomaaliya runtii waa maalin aad u farxad badan qada sharafti iyo dhammaan wajiyadii markii hore isugu dambeysay ee jaamacadda Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo dhammaan jaamacadda Soomaaliya runtii maanta aad aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda ardayda qalinjibiyaasha ee uu loo doortay gudoomiye Cabdullaahi aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa ana ka faraxsanahay inaan ka mid ahay ardaydii ka qalinjibiyaasha ee jaamacadda Soomaaliya waxaanu nahay arday hal group ama hal familia insha Allahu ta'ala waa garab taaganahay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka Maxamed Ciise Maxamuud Somali Cable TV Muqdisho kulan ay qabteen tarjumaanada magaalada Minneapolis ayaa waxa ay si weyn uga mahadceliyeen qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Minnesota sida warbixinta warkaasi magaalada Minneapolis nooga soo diray wariyaha ayaga Cawil Nuur Shire kulan ballaaran oo ay soo qaban qaabiyeen tarjumaanada Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota gaar ahaan magaalada Minneapolis ayaa waxa ujeedkiisu ahaa mahadcelin ballaaran oo loo jeedinayo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota sidoo kale waxaa qayb ka ahaa mahadcelintan musharax maxamuud muuse xasan oo loo yaqaan BBC oo u tartamaya aqalka sanadka ee gobolka Minnesota muddo laba isbuuc oo haatan la soo dhaafay ayaa waxaa jiray mooshin ka dhan ah turjubaanada ku nool gobolka Minnesota gaar ahaan kuwa Soomaalida ah taasoo ay labadan xildhibaan iyagu gacan weyn ka geysteen sidii loogu hortagi lahaa waxaanu horgelin lahaa dhaqan sharcigaasi bisha May 22-keeda 2016-ka hase yeeshee hooshi way istaagtay mahadcelintan ay turjubaanadu soo qaban qaabiyeen ayaa waxay u dhacday sidatan runtii labadii wiigo la soo dhaafay shaqo aad u culus ayaa ka socotay gobolka Minnesota oo ku saabsan bill ama motion hadba Soomaali loo yaqaan lid ku ahaa turjubaanada dadka degan gobolka ama haa hadaan Soomaali ama haa dadka tirada laga badan yahay kaas oo la doonayay in baarlamaanka la horkeeno oo markaas loo codeeyo oo la baasgareeyo runtii billkaas dhibaatooyin badan ayaa uga iman lahayd dadka ku shaqeeysta turjubaanada ama ba iska leh kamnay turjubaanada waxa ku jiray qodobo badan oo nolosheena saameyn lahaa oo dadkeena taaman lahaa sa ogtihiin anaga hadaan Soomaali boqolkiiba 30 dadka degan gobolkan waxa ay ku shaqeeyaan turjubaanada ha u badnaadaan gabdhaha marka runtii biilka dagaal culus baa ka dhacay dadkii habeen iyo maalin aan saaxan waxay ahaayeen turjubaanada Soomaaliyeed oo markasta runtii dadaal ugu jiray sidii loo joojin lahaa iyo madaxda Karen Clark iyo Felix Khan oo iyagu runtii la fariistay geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay in ay biilka hor istaagaan
dadkii biilka keenay oo 5 qof ahaa oo iyagu waday qorshahana u sharaxay dadka iyagu ay masuulka ka yihiin ama gumeelaha laga soo doorto inayna wax dana ugu jirin alxamdulillaah rabbil caalamiin markay ahay 16kii bisha May ayaa la joojiyay biilka iyadoo lagu heshiyay in dib loo dhigo soo waxaan rabaa inaan u sheego asxaabteyda iyo saaxiibyaashay iyo adeerraday iyo eedooyinkay maanta dadkii oo dhameysh waa jooga dadkii kasoo shaqeeyay biilkan oo maalin iyo hameen dadaal ugu jiray oo maalin kasta aan kapitaalka isku arkaynay oo maalin walba isu update gareeyneenay inay ahaayeen dadka hadda ina la jooga here it's Phyllis Khan you know what I don't know what to say you are the best we really appreciate it you know you were first you started with us and you were on it and you are trying to put your effort and we are really really blessing them and we appreciate it for your time your effort and everybody BBC Sida Select our brother BBC waxaan ugu mahadnaqayna isagana the way he was kind of wallahi oo time kiisa u galiyay oo inoola tacaalay oo illa imka wada wali sheekada una ka harin oo raba inuu sheekadan madaxiiba laga yara dilay illa dabadeedii ya waa inaan ka dilo next year inshaallah dadkan turjumaanka ah hawl badan bay u hayaan Soomaaliya wax badan bay u hayaan qof kasto oo af aqoonin iyo kii aan wax garanaynin iyo kii ma cusba iyo kii hore iyo kii dambe gabdhahan waxay ugu shaqeeyaan si caadi aan ahayn wayna ku mahadsan yihiin hadda nasiib wanaag alxamdulillaah arintu waa la joojiyay laakiin si aan u soo noqonin waa in loo sii dagaalamaa sida haboon ay sheegtay inaan meesha looga harin sidee marka loogu guuleysan karaa ana waxa ila haboon marka turjubaanada inay isku duubnaadaan in la sameeyo association inaad samaysataan oo mideeya turjumaanada Soomaaliyeed si markaa aw noqotaan in loo yeesho awood buuxda in la yeesho midnimada awood bay ku siinaysaa all of you I would like to thank you all for being here to celebrate this victory that we had and the person I have to give the most credit to is our friend BBC Mohammed you can see my phone There are days I have 6 calls from him every 15 minutes I think meeting with us and when and they range from early in the morning to really late at night which is good cuz we're always up in the legislative session then anyway but and it was also terrific the day that he brought a large group of people of the interpreters to explain what was wrong and to show us the kinds of materials that they have to understand and I want to thank BBC yes for bringing us here BBC brought to my attention that this law was being proposed in the Minnesota legislature and right away I checked into it and I found out that it had gone quite a ways already most of us didn't know too much about it but once we heard from you and others that there were problems with this bill that it actually harmed some of the people who've been doing interpreting for a long time and that there had not been enough community advice community input we decided yes we should stop the legislation isku soo wada duubo xilbanaadan baarlamaanka ayaa iyagu waxay inta badan garab istaagaan jaaliyada Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota waxa ayna ku faraxsanayeen mahadcelinta ay soo qaban qaabiyeen turjubaanada Soomaalida sidoo kale waxaa qayb ka ahayd iyaduna xuddahaashi oo kamid ah dadka iyagu ka shaqeeya arrimaha turjubaanka awl nur shire Somali Cable TV Minneapolis gudahana daawadayaal inta ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV ga Somali Cable oo idin kaga imaanaya studio TV ga magaalada Nairobi warkana waxa idin la socodsiinaya aniga oo ah Abdulqadir Umar Abdulle inta dib u kulmi doono aniga dhamaan inta warkii gala qayb gashay waxaan idin ku dhaafaynaa sida ay nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh